duqeymo culus oo saaka Iiraan ka geysatay magaalada Tel Aviv iyo Haifa oo sababay in gantaalada dhulka hoostooda ugu tagaan dadkii gabaadka uga jiray xilli ay ku hanjabto weerarka soo socda ee kale inuu culus yahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ugu hanjabay Iiraan in magaalada Tehraan iyo shacabkeeda goordhow ay mudan doonaan xasuuq aad u ba'an. Safaaraddii Mareykanka ee gudaha Israa'iil oo waxyeello xoog leh ay ka soo gaartay duqeyntii saaka ay Iiraan ka geysatay gudaha Israa'iil. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like sar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adigoon like saarin in aadan ka tegin channelka subscribe saaro, aad iyad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd oo saaka ah waxa ay Iiraan bilowday adeegsiga gantaalo lagu qiyaasay ilaa iyo 100 oo ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv iyo Haifa, halkaas oo wararka qaar ay soo sheegayaan in ay sababtay duqeynta dhimasho aad u tiro badan, dhaawacuna la kala guri la'yahay xilli gebi ahaanba goobihii la bartilmaameedsaday dhismayaashoodii ay dhulka galeen. Iiraan waxa ay markii ugu horreysay adeegsatay gantaalada sida saxda ah bartilmaameedka u haleela, waana sababta keentay dhimashada iyo dhaawaca in ay sare u kacdo. Waxa kale oo saaka la arkay weerarka Iiraan ay ku qaaday Tel Aviv iyo Haifa in si toos ah ay dhulka u jeexeen, taasoo ka dhigan in dhulka markii ay dalooliyeen ay ugu tageen shacabka Israa'iiliyiinta oo ku gabanaya godadka hoose ee dhulka si gantaalada Iiraan aysan waxyeello uga soo gaarin. Arrinta kale ee aadka u la yaab kale waxay tahay adeegsiga saaka gantaalada ay Iiraan adeegsatay waxa ay jahwareer ku rideen nidaamyadii difaac Arrow 3, Iron Dome iyo sidoo kale THAAD oo ah nidaamka difaaceed ee casriga Mareykanka uu leeyahay. Waxaa la arkayay gantaalada labada nooc ee hypersoniga oo si toosa u haleelay saldhigga Nevatim, nidaamyo difaac oo markaa halkaa yaalay sida nidaamka difaaceed ee Israa'iil ay ku faanto ee Arrow 3 oo la arkayay si toosa inay gantaalada Iiraan ugu dhaceen. Arrinta kale ee la yaab kale ee la diiwaan geliyay saaka waxay tahay nidaam difaaceedka THAAD iyo kuwa kale ee Iron Dome waxa ay markii ay israadeen qabo gantaalada Iiraan ku yimaaday qalqal, taasoo keentay gantaaladii ay ku rideen kuwa Iiraan si ay uga hortagaan in ay isla meeshii laga riday ay burburiyeen, taasoo ay Iiraan ku sheegtay farsamo cusub oo ay saaka markaa furtay. Waxaa la yaab leh in dhammaan bartilmaameedyadii loogu talagalay gantaalada Iiraan inay ku dhaceen, waxaana sidoo kale gebi ahaanba qaybo ka mida magaalada Tel Aviv ay noqotay mid burburta una ekaata sidii Gaza ay u burburisay Israa'iil. Haifa waxaa iyadana laga soo sheegayaa dhismayaal waaweyn oo la bartilmaameedsaday in dhulka ay galeen. Ilaa iyo hadda gawaarida gurmadka iyo ciidanka booliska kuwa markaasi dabdamiskuba inay ku raajoogaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 oo lagu la'yahay gudaha dhismayaasha burburay. Iiraan gantaaladeeda maadaama ay dhulka hoostiisa galeen, waxaa hadda dadka shacibka Israa'iiliyiinta soo food saartay cabsi aad u ballaaran, waxaana sarkaal sare oo Israa'iila oo warbaahinta la hadlay uu sheegay gantaalada saaka ay Iiraan adeegsatay in ay yihiin kuwo bartilmaameedka si saxa marka u haleelaya, taasoo ka dhigan ilaa iyo hadda wax ay qarinayso Israa'iil inay jirto oo ah in gebi ahaanba hawada laga saaray oo ay Iiraan burburisay saldhigyo waaweyn oo militari oo gudaha Israa'iil ku yaala oo saaka la bartilmaameedsaday, kuwaas oo aad loo yareeyo xogtooda laga helayo. Waxaa ka mid ah saldhigga Nevatim oo diyaaradaha dagaalka Gaza lagu duqeynayay ay ka kici jireen. Haddaba khasaaraha ayaa kor u sii dhaafaya, dhimashadu waa ay sii kordhaysaa marmar ka dambeysa, dad badanna waxaa lagu la'yahay dhismayaasha burburay ee maanta weerarka ay geysatay Iiraan. Waxaana saraakiisha Israa'iil ay isku raaceen adeegsiga gantaaladan haddii weerarada xiga ay samayso Iiraan in dhibaatadu ay intaan ka badnaan doonto. Waxaana hadda isqabsaday qaylada madaxda Yahuudda oo aad uga cabsi qaba
in xaaladdu ay markaa ka sii darto. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil oo goordhoweed weerarka kadib hadlay, waa ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in xaalka oo aad u xun Tel Aviv ay keeni karayso in Israa'iil ay adeegsato inay gantaaladeeda si toosa ay ugu bartilmaamaysato magaalada Tehraan weliba shacibka. Hanjabaadda waxa uu si toosa ugu diray shacabka Iiraan, waxaana uu sheegay goordhoweed in iyagana la bartilmaamaysan doono. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay markii shacabka Israa'iiliyiinta ee godadka gabaadka u galay ay gantaalada Iiraan ku hoobteen oo ay dhulka gunta hoose dilaaciyeen. Lamana oga in Iiraan ay ugu tala gashay in ay rag madax sare ah ay ku shirqoosho, inkastoo warar qaar ay sheegayaan gantaalada qaar in madax sare lagu qaarijiyey. Haddana sidaas oo ay tahay ma uusan carabaabin wasiirka gaashaandhigga, laakiin waxaa hadalkiisa laga dareemayaa caro iyo sidoo kale argoosi, taasoo ka dhigan in ay Israa'iil saacadaha soo socda dhankeeda qaadi karayso weerar ay ku bartilmaamaysato shacabka magaalada caasimadda Tehraan ku nool. Dowladda Iiraan waxay soo saaraysaa awaamiro kala duwan oo ah in dadku ay galaan dhulka hoostiisa si waxyeelada loo yareeyo. Dhinaca kale, waxaa aad loo xakameeyey kooxihii Israa'iil gudaha Iiraan uga shaqaynayay, oo saaka waxaa la qabtay dhammaan gantaaladii ay u adeegsadeen weerarada lagu qaarijinayay saraakiisha iyo dadka shacibka ah ee gudaha Iiraan, iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday in ay daldashay mid ka mid ah raggii Muusaad u shaqaynaya oo shalay gacanta lagu dhigay. Wasiirka gaashaandhigga waxaa inta badan hadalladiisa laga dheehan karaa in uu weli u baahi qabo dilka hooyo iyo caruur, isaga oo markan ku hanjabay weerarka Iiraan saaka ay qaaday in looga aari doono shacibka magaalada Tehraan oo aysan nabad markaa ku seexan doonin. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, weerarkii saaka waxa ay Iiraan sidoo kale la beegsatay gantaaladeeda safaaraddii Jerusalem ku taalay ee Maraykanka uu lahaa. Sida uu sheegayo Mark Haggerty oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya dhanka Israa'iil, waxa uu leeyahay safaaraddii Maraykanka dhinac dhan ayaa dumay, waxaana soo gaaray waxyeello aad u weyn, iyada oo tani aysan ka dhigneen in markaasi Maraykanka uu dagaalka lagu riixayo, laakiinse la sheegayo bartilmaameed cayiman in ay ka lahayd gantaalka lagu dhiftay safaaradda Maraykanka ee Jerusalem ku taala. Mark Haggerty waxa uu sheegay in safaaradda la xiray oo aysan furnaan doonin ilaa iyo 30 Juun, waxaana sidoo kale jira shacab fara badan oo Maraykan ah oo ku nool Israa'iil oo dalbanaya in laga saaro gudaha Israa'iil. Sidaas oo ay tahayna safaaraddu waxa ay iska indhatirtay dalabka uga imanaya muwaadiniinta Maraykanka ee gudaha Israa'iil jooga, kuwaasi oo rabaan si buuxda inay uga baxaan Israa'iil maxaa yeelay xaaladda oo aad uga xun. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay markii ugu horreysay aragtay in Maraykanka uu soo geli rabo dagaalka kadib markii la arkay diyaarad drone ah oo MQ-9 Rubber, taas oo lagu soo riday galbeedka dowladda Iiraan xuduudka Ciraaq ay markaa la leedahay. Xaalka ayaa aad u xun xilli safaaraddii Maraykanka dhulka markaa qayb ka mida la dhigay, inkastoo safiirku uu sheegayo in safaaradda jug yar ay soo gaartay. Haddana muuqaalada laga soo bandhigay safaaraddu waxa ay muujinayaan in jug xoog leh ay markaa ka soo gaartay. Weerarada Iiraan ee gantaalada ah ayaa aad looga dayrinayaa saameynta ay ku yeelanayaan dhismayaasha gudaha magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale, waxaana socota in Iiraan marba marka ka dambeysa ay adeegsanayso farsamo aad uga yaabisa nidaamyada difaac ee dowladda Israa'iil. Dhammaan waxay ku fashilmeen gantaaladii saaka in markaa ay qabtaan, waana sababta keentay in safaaraddii Maraykanka iyada markaa gantaalada qaar ay ku soo dhacaan, taasoo uu ku eedeeyey safiirka Maraykanka Mark Haggerty dowladda Iiraan in gantaaladaasi ay si ula kaca safaaradda iyo agaheeda ugu dhufatay. Inkastoo la leeyahay saraakiil sarsare ayay Iiraan ku howlaneyd qaarijintooda ama shirqoolidooda, maxaa yeelay gantaalada qaar ee la adeegsaday waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay bartilmaameed sax ah, bartilmaameedyada badankoodna waa ay markaa fushteen.
wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad kala socon doontaa. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsantahay.